furaha qolka xabsiga Robben Island Umar uu ku xirnaan jiray Nelson Mandela ayaa lagu wadaa in dib lagu soo celiyo Koonfur Afrika halkii lagu xaraashi lahaa gudaha waddanka Mareykanka. Xaraashkan ayaa lagu waday in 28-ka bishan ka dhaco magaalada New York ilaa markii dambe wasiirka dhaqanka ee dalka Koonfur Afrika uu arrintaasi ka soo horjeestay. Furahan waxa iska leh dadka Koonfur Afrika, ayuu yiri wasiirku. Mandela ayaa 7 sano xabsiga ugu jiray ololihii uu ku doonayay in lagu soo afjaro xukunkii caddaankii lagada tirada badnaa. 18 sanadood oo sannadahaasi ka mid ah waxa uu ku qaatay xabsigan Robben Island ee ku yaala jasiirad ku taala meel ka baxsan magaalada Cape Town. 1949-kii ayuu Mandela noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee madowa ee Koonfur Afrika yeelato, kadib markii dalkaasi laga qabtay doorashooyinkii ugu horreeyay oo dimuqraadi ah ilaa iyo haatana waa haliyay qaran. Wasiirka dhaqanka ee Koonfur Afrika ayaa sheegay in guriga wax lagu xaraashiyo uu ogol yahay in furahan dib loogu celiyo waddanka Koonfur Afrika, sidoo kalena la hakiyo iibinta waxyaabaha kale uu Mandela lahaa. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ahaa farshaxanka rasmiga ee Mandela iyo sidoo kale baaskiiladu ku jimicsan jiray oo loo ogolaa inuu isticmaalo, iyo gacan lagu ciyaaro tenniska uu xabsigu lahaa. Waxaa furahaasi doonaya inuu xaraasho Christian Bon oo horey ilaalin jiray xabsiga aadka u adka oo ku xidhnaa Mandela. Labada nin ayaa noqday saaxiibo aad iskugu wanaagsan. Xaraashkan ayaa la doonayay in lacag lagu ururiyo sidii lagu samayn lahaa beer lagu xasuusto iyo madxaf laga dhiso meel u dhow goobtu Mandela ku aasan yahay. Nelson Mandela ayaa xabsiga laga sii daayay 1990-kii xilli Koonfur Afrika ay bilowday inay ka baxdo nidaamkii adkaa ee midab kala sooca. Hal muddo xileed ayuu ahaa madaxweyne oo wuxuu xilka ka degay 1999-kii. Wuxuu geeriyooday 2013-kii isagoo da'diisu tahay 95 jir. Ridwaan Saleeman, Carab Televishinka Caalamiga Sahan. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.